بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كولن كلنا هبون. دا دو اه داوة ديال ملك استوديو جوكتان. كنا سوى برنامج كني دالين يو دكان او ستوز اه اه ولا سعودتان. تدوب اه او او كالي. وهبين كجمعة بحيو. اه صفتنا اي سوق لسو. صاعدة هاني او كالي. هدو برنامج نه عدد كيسن اما markan waxa aanu kusoo qaadani doonaa e, kulanka ballaarhan ee dhallinta iyo ciyaaraha ee ay dalkeenna ku yeesheen guddiga CG, c g s o e oo ah guddiga kub, ama ay ku bahoobeen dalalka kulaala badweynta hindiya n guddigaasi waxa uu yahay kulankan ay markan dalkeenna ka qabsoomay oo ahaa kulan aad u ballaarhan oy kaga hadleen qodobo aada u ballaarhan oo khuseeya dhalinta iyo ciyaarahaba eh, taas oo shalkeedu uu yahay ee eh, kulay eh, mustaqbalka horumarinta dhallintan iyo kulanka wixii ka soo baxay iyo kulley barnaamijyada dee dhalinta ee wasaaradda dhallinta iyo dhaqanku ay ugu talogashay waxaa cadadka barnaamijkeenani inoogu marti ah waa mudane idris muuse axmed oo ah la taliyaha wasiiradda dhallinta iyo dhaqanka

waxaa farxda waynbata caawana kasoo qayb gala barnaamijkan dhalinta iyo dhaqanka ertedediyo wasaaraddu ay daadiinayaan waa barnaamij qiimiya qaayaba leh muhiimna u ah in waxqabadka iyo horumarka dalkiina dhalinta loogu talagalay lagu qiimayn karo ttaarikhala geli doona mid hort waxaa habboon in la tilmaamo dhalintu waxay ka tirsan tahay muhiimadda madaxweyne uu siiyey horumarka dalka sababtaasaanuugu dhiibay wasiirada dhalintii dhaqanka dor ribo muumin casowe oooo abwaan ah fanaanah dhinaca kalena aqoonyahan oo dhalintana jecel oo hadiyo jeer u heegan sidii ay dhalinta tayadooda sale ugu qaa lahayd barnaamijyo tayala oo waxqabadlana faaiido badan ulana ay u hirgelin lahayd intaa mudada yaree kooba ay joogto maanta waa la taabsan karaa وحقبت كي تاي يترابا <applause> وانا وانا كوها بليانا يا انت مركا كودبو ان شركا ان دوانتا دعي تبوتي كدعي وحدا بشا لبلا وتنكي بشي آه. تاكتي

وإلى الرينيا إلى مايوت <applause> أو مركا تدوى سيكوبو بين تدوى دونا وحي ودوى دعان بدى هنديا <applause> يوتيوبوتيو لو دعتا <وداكتا> أفكا فرانسيسكا <applause> إنتاسي أي كوبو بين أو أي كوميدو بين وحالا سي جي إس أو إي <applause> إن أوركان عالم كوسات أوكتا هيبة وعالم كوسات مي نظام كوسات ورالا سامانيسي loo kubciyo horumarka iskaashiga gobollada amba amba degmooyinka marka intaasay wadanba ayay hoseysaa waxaanay muhiimadda waxaa weeyaan sidii horumar ay wadamada kasoo jeedaa amba ku bahoobay ururkani si horumar ugu samayn lahaayeen dhalintooda iyo isboortiga ee iskaashiga dhinaca dhaqanka dhinaca ciyaaraha iyo istaageersigaba muhiimadda sidii ay dhallinta laisku beri lahaa

imandoonaa amba jeclaysan doonaa inuu jabuutiwaay ka kooban tahay uu baarbaaraa baaraa meel alaeego himlada ugu weyn looga leeyahay ururkani kaasahaa waaa u malaa ururka markii hore la aasaasay kuniyo sagaal boqol iyo sideetan kibahayd maanta waxaan oognaa joognaa laba kun iyo sadexo labaatan markaa ururka maanta waaa laaan karaa wuxuu jiraa shan iyo soddon sanadood

waxaan ishaa ku qabanaynaa n in kulanka ballaarhan ee dalkeennu uu ugu gogol xaadhay guddigaasi oo ku yeeshay dalkeenna n in kulankaasi n haddaba intaana kulanka isha aanan ku qaban n waxaa aada ii sheegtaa kulankan n maxaa n labo qaybood isagoo u qaybsanaa kulankan muxuu ahaa markan dalkeenna lagu qabtay kulankii ugu dambeeyey ee wax ahaa shir buu ahaa waxaala dhahaa shirkii wasiiradda wasiiradaha wadamada ku bahoobay guddida dhalinta isboortiga ee waddamada badda hindiya oo sidaan hore ugu soo sheegay ka kooban wadanka comor madagaskar mauric seychel jabuuti raunion iyo mayo todobada waddan amba shantaa waddan iyada laba degmo ayaa isku yimid halkan ku shirayay

إلى أفريقيا تنك، حوله برنامج هان للدونيو إن أنت وضنك ساقيم قشة لوفليو أوراداسي عم بوضعه لوفليو حقبض كوجا تاسيوسكو دار رائع إيه المركز سكوبا دار رائع وحنا ما نت أران كرنا إيه ولين عينا جموري جمبوتي المركز عين إيه كا كلمن وحلا إجا إيه برنامج كوا للايجا لكن وحلا إجا إيه ماليدي وحياه لا ووحين أورك نسيس وسويتشو

barnaamijyada inta badan ay loo aasaasay himilada <FM>: loo aasaasay guddidan dhalinti ciyaaraha e bada ina wadamada uaobadda hindiya waa sina hore usoo sheegay waa kubcinta saaxibnimada iskaashiga istaageersiga wadamada dhalinta wadamada kubahoobey maa <mane> badda hindiya sababtoo wadamadaas intooda badan waxay <m�> aa iska <một> sawaabiyaan dhinaca xeerka ay taagan yihiin dhallinyartoodu ujeeddada ug weynna waxay tahay sidii loo dardargelin lahaa iskaashi goboleedka iyo sboortiga iyo dhallinyarta waxaad arkaysaa maanta oo aan <muchan> laska qarin karanlaga qarsan <muchan> karayn dhallinta ka afary toban <muchan> jir ilaa toddobad jir boqolkiiba lixdan toddobaatan ayay noqonayaan wadamada ku bahobay badda hindiya oo jabuuti ku jirto taasina hadajie waa dhallin ku jirta saanina umay kubcin caruurnimadiina way ka baxday marka waxaa loo baahanyay sidii horumarkooga iyo kobcintooda dhismaahaan iyojiraaaniyo maskaxaanbaa loo ilaali lasa kaashan lahaa ay waxna u wada qabsan lahaayeen hadafka ugu horey wataas talabaad waa sidii dhalintaa maanta u baahanjitoojir sidii ay dhaqamada kale aba asaabto amba walaalaooga wadamada jaarka ay ku bahoobeen afka faransiiska iyo badda indiya ay u baran lahaayeen

guddidan dhallinta iyo isboortigu ay ku salaysan tahay fokaska haddaan u soo noqdo fokaska maanta waxaa la saaray sidii dhallinta loogu diyaarin lahaa wakti sannadada soo socda howlo amba barnaamijyo kubdhinaya tayadooda tayada kow dhinaca kaabaha waxbarashada oo gaar ahaan sidii dad kaadar saani barnaamijka loo fulinayo si tayale ugu fulin lahaa uguna qaban lahaa wax loogu baro waxay maanta ay isku raaceen golaha wasiiraddu ee waxaala kala afar iyo toban masha mashruuc laba kun iyo labaiy saddeaa laba kun iyo sadex iya labaatanka lix mashruuc bay fulin doonaan mashruucyaashaasi oo waddan kastaba qeyb ahaan isagu uu soo bandhigtay yihi mashruucaasaan doonaya inaan fuliyo sanadka sadexiya labatanka amba afar iya labaatanka danka gaarahaan jabuuti laba mashruuc ayaa lanoo fulin doonaa laba kun iyo sadexye labatanka oo aan sugayna hadduu alla yidhaa laba kun iyo saddexiye labaatanka gudaheega e saddex bisha novembar golaha wasiiradu dib bay isku arki doonaan oo markaasina waxay isku raaci doonaan wixii kale ee loo diyaarin lahaa sanadaas soo socda كارهان وحمان تا اي سكورا لبكونا استحرزا بشا نوفمبر وحي كدو دي دونان سيدي اي قدومي عصب ودور الهاي يقدومي كحيجين يحوغي يقودو قدو دي قد دان لالين تا اي تيجي

wiyo wixii kale ee hadday jirto dhibaato dhaqaalena wa ka adlee way ka doodeen waxay ku booriyeen in wadan kaste uu iska bixiyo wixii kharas lagu leeyahay cotisaso annuelkiis iska bixiyo inta badanna waxaanu marayaa wadan quraata unbaa ka maqon wadankaasna uu bin doona aa agu balan aadee wy tahay n haddaba imika haddaan wadankeena qadar aan usoo noqono iyado oo de guddigaasi noo macnaysay hadafka ujeedaduna ay tahay sidii dhalinta n hilinka toosan yacni loogu ababini lahaa da-da ay khuseysana aad noo sheegtay inay tahay afariyo toban jir ilaa todobiyi toban jir waana xilliga ugu habboon in dhinac walba in laga dhiso barbaarta la odhani karo nmarka wasaarada dhalinta iyo dhaqanka n barnaamijyada kala duwan ee dhalinyarta ay ugu tala gashay amba markan in ay awoodda saarto ay dooneyso n hadaad wax nooga taataabato aaawaxaa haboon in horta la kala saaro howlahan e gudida

waxay ay soo gunaanaday istraatejigii horumarka dhallinta iyo dhaqanka o soo dhammaysay oo hadaa laydha dhawaan la fulin doonaa waxaa kale oo muhiimadu ay tahay wasiiraddu waxay barnaamijkaasi waxaa ku jira sidii loo kabcin lahaa harta marka ugu horeysa dhinaca laydhaaho agabka horumarka dhallinyarta inta badan taasi waxaa weyaan waa dayaasha ga ayaa ah

oo dhalintudalintu waa weyaan meel kasta wasaarado dhan meel kastay kaga jirtaa marka markii ala sameeyey xarumaha horumarka dhalinta iyo bulshada xaafadaha dg lasameeyey qaybtaasi ayaa la xoojin doonaa waxaa iskaashii amba waxqabad lala samayn doonaa dhowr wasaaradood iminka brogramka a lagu jirma waxaweyaan sidii xifradaha cusub ee waxsoo saarka loo kubcin lahaa waxqabadka dhalinta ha noqoto waxa layidhaao dhinaca beeraha ama dhinaca kallumaysiga eonomibeeraha economy ver baa ladhaha waxlo badan baa laga qabanayaa waxaan doonaynaa inaan dhallinteyna aan ku baraarujinno aan ku barbaarino annakoo la kaashanaynaa hay-adaha amba wasaaradaha ku talaxtooga ay aasaas u tahay jiritaankooga iskaasha naga dhexaynayo sida wax loogu qaban laha wax loo bari lahaa dhalintaana loogu tabin lahaa نظام كعصبة عن مدى عصبة وحصو ساركا لنعا ديغانكا أما وحصو ساركا مكمل الدالسكا خيراتكو إلهي نسيي أما خيرات دبيعها النقضة أما خيراتكا العودها النقضة مركا كولي أن واحد لو قدشرا أن توابرو أن وبرنامج كل دونه، إن صدق حبلا الصوص على، جوا iy barnaamijka waa lageli doonaa waxan malayaa todobaadka soo socda iyo wasiiradu ay daha ka qadi doontaa barnaamijka haduu halla yidhaa oo loo soo bandhigi doonaa oo wasaaradda beryam waxaas kaholaneyd taasi waxa weyaan waa dhinacaasi o barnaamijkaas w soondoonaa waa barnaamij joogto oo la doonayo in hadya jeer ee dhalintu caalamka halkay dhalinta caalamka joogto ay la jaan qaado marka taana waxa ag socda So like in la maalgeliyo wax la baro dhalinta ha noqoto hablaha yaryar ha noqoto dhalinta yaryar sidai ay caalamkala jaan qaadi lahaayeen khibradaha ay shaqo abuurna loogu samayn lahaa muhiimadda ugu weyn sideebaa shaqa abuur dhallinta loo sameeyaa amba hhala isticmaalo arnumarigani internetka iyo novel technologiga aba waxyaaa kaleo amba ha la isticmaalo qeybaha kale ee kamida qaybaha horumarka dalka markaadadeeg khuseysaa

مركز لي هي لدجال لانك مخدرات كا وكل انت وبدن ان دلني يرك اللي جو الولو طبعا وحلينا هاي ان وقت يدا ندم ب ان حرمها بالشدة وادل حوجي ان شقوين كوجا مركز ان هذا ندلنتي مركز تا والولي يلا جا قبعة ان حاجة مخدرات كا مركز ان ميجر تابرنا مجاي وزارة شيء ان ارنكاس هذه النقطة وعجيلينتي هي هذه النقطة nbarnaamij kale oo kusaabsan allauma sali la maxamed barnaamij kane oo ku saabsan maaragta la dagaalka mukhaadaraadka ta guud ahaan xukuumada jabuuti iyadoo hormood ka tahay madaxweynehu hormood ka yahay waxaa la aasaasay guddi ladagaalka mukhaadaradd dekeretaa soo baxday guddidiiba la aasaasay gudidaa maalmaha soo socda ayay howlgeli doontaa nidaamkoogi iyo habsi codkoogii e loo dejin doonaa taasina waa lagu jiraa lakiin had ahaan wasaaradkaahaan sedeysyaasha aa wa lagu qabaqaabiyaa barnaamijo aa lagu baraarujinaya dhalinta

hl howlo wayska balaarayihiin guddidaasi aala cayimay marka ay hirgasho brograamka dhowrka bilowdaas xagaa gudihiiba waxaan jeclahay in brograam lasku raaci doono la hirgeli doono waana muhiim weyen taasi waa mihiimadda ugu horeysa ee waaaradu wasiiraddu gaar ahaan ay prioriteyga siinayso n markaa n dirisow shaqada loo imaado n waxaa iyaduna jirta in dhallintu wada aaminsan tahay in marka ay dugsiyada ka baxaan أما بحرف ذاك لا بها برتانو دي دوسية دا, دا, دا إن برتن كا كجت جاني دو دي فرص دي إنه فرصة ذاك لا أبورتي أو برشة حرف ذا هي قيبة كلا بقليها إن أي وضد يان حتى قوي برتين إن حاجة دقالها إن يجنا حسجا إن أي وضد دنيين يان إن أي دولة وشقيان ميجر تاب برنامج شو دلنتا إن حرف ذو دا إن حاجة إن isku filaashaha mashaqo abuurka loogu tababarama loogu wacdinayo inuu qofkan dhalinta yar waayo aad bu daayar xiliga g jir ilaa ayo sodonjir bay khuseysa marka de dhalinta rejbuty xilliga waa xili ay maskaxdoodu ay ku riyoonayso inay xafiisyada un ay ka hawlgalaan dowlada oo ay ku yartahay inay aaminsan yihiin in ay suuq samaysani karaan marka barnaamijyo dhallinta lagu

in ku talextogo oo ku guulaystay inay sameeyaan shirkadaay ku iska leeyihiin shaqsi ahaan iyakoo madax bannaani iyo tayo iyo waxgarad iyo aqoon la yimid yaa ku guulaystay abaalkii weynaaya madaxweynaha ee loogu tala galay dhalinta iyo horumarka iyo xirfadaha saasa ahayd ta kale waxay wasaaraddu qabaqaabiseba ahayd waxaa ladha shirkadaha dhalinta ay masuul ka yihiin ee ku talaxtagay inay shaqa aabuur sameeyaan waxaa loo sameyba ahayd bandhig baanumale moola logu qabtay kal hore wwas yimi l labaatan ururbaa isuyimid urur amba shasi ayaa isu yimid waxay la kaashadeen inta badan ruranrrnr ayaajia inta badan aan la shaqeyno wasaaraduna guud ahaan siyaasadahaan

way tahay n markan waxaan usoo noqoneynaa n kulanka n guddiga nc g s o e noon isha ku qabani doono warbixin aanu kasoo diyaarinay waa tan n faadime maxamuud oo inoo no soo diyaariso iyada oo hormood ay ka tahay wasaarada dhalinta iyo dhaqanka ayaa e dalkan jamhuuriyada jabuuti waxaa ka qabsoomay shirweynaha khuburada arrimaha dhalinta iyo ciyaaraha ee wadamada iyo jasiiradaha ka agdhow badweynta hindiya waxa uu socday muddo saddex maalmood ah waxaana loogu talagalay shirkan in lagu soo bandhigo guud ahaanba arimaha kor uqaadka dhalinta iyo ciyaaraha eeisla wadamadaasi iyo jasiiradaha ka agabadweynta hindiya khubrada oo wadamo kala duwan ka socayaa furitaankii shirkan guud ahaanba intoodii loogu talagalay inay ka qayb qaataan si wanaagsan uga soo jawaabay oo ka qayb qaatay islamarkaana waxaa shirka furtay wasiirka dhalinta iyo dhaqanka docor hibe muumin casuuwe islamarkaana soo dhoweyn u rajaysay furitaankii shirka isaga oo uu u qabsoomay jawi heersara a iyada oo wasiiraddu arrimahaasi tibaaxdayna waxay tidhi

guddiga dhallinyarada iyo ciyaaraha badweynta hindiya sanadkii aoyado lagu qabtay ciyaarahaasi oo ay kasoo qeyb qaateen dhallinka socota ee madagaskar ren ilmoris como sesher iyo mayot jamhuuriyada jabuuti ayaa sidoo kale soo dhaweyneysaka qaybgalka ciyaaraha ugu dambeeyey ee ilmoris oo dayata reer jabuuti ay ku guuleysteen bilado dahab oo dhowr ah marka laga soo tago bandhigyada waxay heleen fursado ugu sareeya oo dhan si ayhelaan

halkan <mall> mar labaad isyimid jamhuuriyada jabuuti waxaan dhamaanteen idinku haben bilowga sida wanaagsan ee loo diyaariyo isku xinaanta xogayaha guud ee ciyaarhas iyo sidoo kale shirka qabanqaabadiisa maalmaha dambeey odan si hwsa shirarka udhaco sida ugu wanaagsan jmhuria jabuti waxa qaaday dhamaan talaabooyinkmaan a si ay u wanaajiso guusha urrada ee sanadka inay hubiso joogitaankiisa iyoinsi wanaagsan loogu qabto komishanka iyo shirkaasi jamhuuriyada jabuuti ujeedooyinka lagamaarmaanka ayaa ah in lahoroo mariyo meelo badan iyo sidoo kale sidii ugu wanaagsan shirarkaasi uga qabsoomi lahaa ee waxdhaafsiga iyo arimaha ku saabsan dhanka dhallinyarada iyo saaxiibtinimada wadajirka ee dalalkaasi xubinta kaabadweynta hindiya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele waa halyeeya nabadda xasiloonida gobolka ay dhalintu u yihiin

ee dalladan isbahaysatay ee si rosoyiga la yidhaahdo oo ka kooban wasaaradaha ka shaqeeya dhalinta iyo isboorka iyo wayiska balaaran tahay cultuurka iyo lawasiirka n markaa shirkan oo markii u dambeysay ee ka dambaysay lagalay ay ballanqaaday jabuuti iyadu inay marti gelinayso oomaantana deemartigelistii baan joognaa si fiicanna waau dhacday

shirarkaasoo go-aamo waaweyn laga gaadho waxyaabaha soo socda waxa sannadka la qabanayo iyo njogii maoriis ka dhacay imika uu ka dhici doonaa eshel n waxaan maanta umaanaqa u hambalyaynaya ehosoyiga in arimo karoo n dhalinta muhiim u ah in brogaraamyada lagu daro oo ah shaqogelista in iyadana laga maaraysto oo layska kaashado nwaxaa kaloo ku jirtaa wacyigelinlada waaweyn in layska maaraysto oo maxaa la yidhahdaa n layska kaashado oo qaraare la gaadho iyo xagga n wacyigelinta aada aad in la sameeyo marka wayigelinta waxaa la socdaa sidii n dhallinta lo loogu tabin lahaa n waxyaabaha muhiimka sidii loogu tabin lahaa waxyaabaha soo jiraaga ahaa ee loodhan karo ae hantida amba hanti dhaqameed ha noqoto

ay, ay karan, no karan, yey, la jaanqaadi karaan noqon karaan jiilkii baritoole iyagu hantiyayey waxa maanta la beerayo marka isagana aad baan ugu mahadnaqaya waxaan aad ugu mahadnaqaya oo kale raiswasaaraha ayaan aad ugu maanaqayaoisagu na siiyey taageero si aan usoo gelino aan ugu yeenoaggamaa balka aan ugu dhilno sooosooyiga qaynoodeeda waxaa kaleoon aad ugu mahadnaqayaa wasaaradaha iyo qolooyi kasoo qaybgalay agganyid maanta

shirweynaha khubrada uo socday muddo laba maalmood ah ayaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo iyo falanqeyn kala duwan oo qayb ka ah kor uqaadka arimaha dhalinta fanka iyo ciyaaraha ee isla wadamadaasi wasaarada dhalinta iyo dhaqanka ayaa waxaa ka go-an in ay kor u qaado islamarkaana ay ku dadaasho arimaha ku hareereysan kor uqaadka dhalinyarada dalkani jamhuuriyada jabuuti barnaamijyada dhalinta u khaaska ah ama u gaarka ah ee kor u qaadaya taasina waxa ay e muujinaysaa in dhallinta loo yeesho fiiro gaar ah islamarkaana la tixgeliyo rabitaankooga loona raadiyo wax walba oo aqoon ay ka biirsan karaan islamarkaana wax ugu filan dalka iyo dhallinta waayo waxa ay ummadi ku faanto waa dhalinteeda wadanna marka la doonayo in la ogaado horumarkiisu halka uu ku socdo ee mustaqbalka soo socda uu cagta dhigi doono cabirka u horreeya waxa laga qaato waa dhalintiisu sida ay tahay haddiiba la arko marka hore inay dhalintiisa ku socoto horumar xawli ah ay tahay dhalin firfircoon oo fiiro dheer leh waxaa la ogaanayaa wadankaasi in uu leeyahay rajo aad u fiican islamarkaana uu caalamka wax la qaybsan karo ama wadamada kale horumarkiisana uu yahay mid durba lasii saadaalin karo oo la arki karo arada arrimaha dhalinta iyo dhaqanka ayaa waxaa ka go-an inay mar kasta baadi goobto ama ay ku dhiiranaato arimaha horumarka iyo kor uqaadka dhalinyarta iyo ciyaaraha fanka iyo guud ahaan arimaha dhalinta u khaaska a maalinkii saddexaadna waxaa qabsoomay shirweynaha wasiirada ee isla wadamadaasi iyo jasiiradaaasi ka agdhow badweynta hindiya waa <tahai> tahay aad bay u mahadsantahay faadime maxamuud niyado eh, oo n lagu soo gebagabeeyey kulankaasi n caweys eh, sharafeed suwaaqeeddegaalaha lagu dhahdo afka caqalaad oo run ahaantii looguna soo bandhigay baan odhan karnaa n dhaqamada n waddankeenna n idrisow hadaba uh, shirkaasi uan ognahay sidii wasiiraduba soo carabaabtay in ay qaraaron

dalkooga iyo wadankoogaba iyo iyo maaragtay iyo horumarka ee qaybaha badane ay danaha guud loo loo fuliyo ay u samayn lahaayeen barnaamijkaasi ayaa inoo hirgelay iyo barnaamij kale isaguna dhallinta khoseeyo un labadaa barnaamij ayaa noogu qoran laba kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan kagu horeya w siduu barnaamijka qorsho u dhigayo wuxuu bilaabmi doonaa bisha toddobaad ee laba or... kun iyo saddexiyo labaatanka

ashanta iyo ka u gaara gaar ahaan magacaabidda mm -hmm. guddoomiyaha guddoomiye kaxigaha mm -hmm. iyo xogeyaha guud ee kulankan ee guddida dhalinta sboortiga iyo wadamada ku bahoobay e wada aba kulaala badda indiya ka saddexaad waxaa weeyaan sidii looiskugusoo lo, l loo soo laysku soo diyaarin lahaa barnaamijka amba kulanka weyn ee mm -hmm.

waxaan ku jirnaa ururo kaleaan ku jirnaa oo oo urar gobolleed iigaad baan ku jirnaa oo ka mid a dhaqanahaan waxaan ku jirnaa ururka iisaskooga amba waddamada carabta aalskooga urur kan inoo gaaray waxaan noqonnay قيب هنا مركا اسكو فيرسانا بحضا كوة هذا سا عفكا فرانسيسكا جيسكا فريكا مركا عرالتين واحد ودك قراء تاريانو لكن ما إماك مركا عن لقيم سنهي تاريخ ودما دا كوبه هو بي بدا هنديا لحظة بها ودما يكالبا وحي كوة هذا عفكا فرانسيسكا مركا إنكا فرصة بين السيسي إن الجزيرة ده هكلا ودما دا عن تاريخ تينا يدقنا كينا دلين تينا با أنا أقول لك أن nabaddaan ka wada shaqeyno waxiswadaariska iyo tartanka dhinaca ciyaaraha iyo isboortigaba way tahay n waa arin aada u muhiim ah n mar walbana qeybka e, a garabgalka iyo horumarinta dhallinyarta ay ka shaqeynayso gaar ahaan wasaaradda dhallinta iyo dhaqanku n haddaan intaa kulankaa kaga nimaadno iyo guddigaasi oo door weyn dee arimaha kule wadankeenuna uu xubanka yahay e gees kale kana soo hadalnay qaybaha kale ee mashaariicda dhallinyarta ay ugu tala gashay ewasaaraddu e, waxaa aan kowsanay baan odhan karnaa ama aanu galnay e, bishii juun eexusuusta calankeenna e, taas oo yadna dee aan odhan karno wasaaraddaasi qeyb weyn ayaa ay ku yeelan kartaa maadaama taariikhda wadankeena iyo qarannimada wadankeenna halkii loo soo maray sidii aan qaran u noqon lahayn madax banaan ay tahay in loo haltabiyo maxay yihiin baa la odran karaa mashaariicda amase howlaha ay wasaaraddu ay kaga qayb qaadanayso markaan dalbaadega calanka gaar ahaanna ku saleysanta xagga dhalinyarta برنامج كان أرتع الحمد لله رب العالمين بس شون بانك شون وبيش عن جبني الحمد لله وعو مركز وبيش عن عالم كوك بيرنا لنا قانص ذي أستان قارن يعشني وده هذي المقر يأنتين لنا لقفر عالمك أنا كمد نقولني anaka gaar ahaan wasaaradkahaan laba muhiimbay noot a bil noo gaara oo anoo aa waaaradkahaan sababtawaaaradu waxay kulmasaa dhalinyartii iyo dhaank labada qaybood ee culus ee horumarka iyo asaaska wadankaiheli inta badan oo inta badan iyu aad aa isaga baahan oo labada hinac iskaga baahan

كوي فرصة أوهلين كل هراء <applause> صار كديب لوجو عليو صار تا وقت كوي سريع شيل كوي سريع يعني كل ما شيل عصب بصاف يا سو كريا إن هذا شير لوجو عليو لو سيتبيه ونا لفانسيو أي <متازم> لو بهي هاي المجال ده واحد ملا وضد كوردن حفل ده بالعالم بلقى قبض دهنا جارهان الواحد دول إن أنا كو انو أنا أنا سمينا مركو قارس بيساعدونه ده سيدي دلني تحل كي لوجو تجيلها انو كو sii dhexmarana sadisayaasha oo disay kastaba oo barnaamijyo gaara ay u qabtaan dhalinta ha noqoto aqooniswaydaarsi ha noqoto confaranc ha noqoto ciyaaro gabaya iyo suugaan badan loo soo bandhigo ayay noqon doontaa intaasoo gobol kast day kastaba wax usoo bandhigi doonaan barnaamijkana nidaamkii iyo iyo habkii loo samaynayey

oo lagu wada kulmana lagu qaban doono gurig ummadda habeenkaasi iyadoo haay-adihii dhaqanka ka ku saabsanaa amba taariikhda hayay ay an fan masraxeed soo bandhigi doonaan heeso iyo iyo caruweyn weyn lagu qaban doono gaar ahaan waxaan rajayneynaa in uu gaar ahaan meesha laydhaaho n n golaha xuska taariikhda ee caalankeena ntarn

laba qaybood oo lixaa baa nodron kar sida waraysigan inooga soo baxay ina wasaaradu deku hawlan tahay dhinac waa dhismoheegii mustaqbal ahaaneed hadday noqoto shaqa abuur iyo ku hagi daahilinka toosan kala dagaalin taanka maxaan kudada mukhadaraadka iyo wadooyinka khaldan dhinacna madadaaladiibaa jirta waaa irta barnaamijkii tabaruca iyo wadaranimada

nkoley waxaa ladha <muchas> danta guud ayay danta gaar ahaaneedna ay ku hoos jirtaa oo koley lagu ababiyo ta sadexaad aa noqonaysaadna qaybtiima dadaalada n koley xagaag inta dhalintu <muchas> ay haday <muchas> iskuula tahay <muchas> ka fadhiyaan intii da sidoo kale waxyaabo kale ku mashquuli lahaayeen nwaxaa jirta barnaamij wasaaradu a qaban jirtay oo animation detalldhaa sanadkan may nii qorsheysanyah baa la oan karaahaduu alladhaa وزيرده لن لنتي هناك برنامج بلارنا صدق بلاط صعونا يا تون يو يو جوان جوية أوت أي دوان لبلاب دونا برنامج كاسيو حكوس اللي يسوي أنت بدن هرت ان حرط... وصدق قبض وكلب حي قيبت وحويان ان كوب أنت فرسموني كوحقبت كدنيرتا وصير دل أنت لو تبين لها إن أقون إن أقون كوس اللي يسون شق أبورك oo laga faa'idaysanayo in barnaamijka dhalinta lagu soo jeediyo ina iyagu ishaan haddii cilmigii loo soo tabiyo a waxqabsan karayaan iskafinaan shaqana abuuri karaaan taasi taano ku salaysan dhinaca bada iyo dhinaca berigaa beea markaaaamnti rgramgramaga igargram

hadaa ay fan tahay winaa wedya rabay dadka halabuurkale dhaana aada u jecl wasaarada dan miyay raadcy ie waay raba inay yiaadn marka halaburka agga dhaana miya a dadka halabuurkale ama buaa qora ma gabayada ameya wasaarada dhana miyay ubahan tahay raady ise ayaga u yimaad oo raadaia

وهذا الشهر هبل معلم بونوسو جندسي، شيء قراياش يا هالأبورك بوافتع عنو بعيدو عنو أكبي العين يا وحصو سار كوجا مركو جد بيسي أي واقية وزارة قبى قابسي بيشي أبريل بيا قبى قابسي سدي حلا بتنك يا جيلا يا إن إن كلن إن بندق فنات كي أبو ولا جو قبى قابي هالك بيبرتاج على شيء ناشونال وهكذا

waay noqotay barnaamikau horeeyey heer goboleeda ay wasaaraddu sameyso gaar ahaan nbcga waanu heellanahay in abwaanada iyo qorayaaha buwaagta ay kasoo qeyb galaan barnaamijda waweyn abaabada u furan yihiin imikana waxay sameeyeenba abwaanintu layahaa ururka qorayaasha ee jabuuti oo halkaa ku bahoobey daladabay samaysteen

سيد دسك لوب بري لها وحساس صار كبيرها سيد لو لو برادو كلها قيمة ولي هي مارتة شاك عبورك مم. يعطي يتعال جل دنا مدة صعد دنا إلى يوم لا تضاد إلى طبعا عشان ينش على أمريكا تبع المتكلا تري لو سمين دنا لك عشان دنا قلنا قيبتن ايه بوليسكا مم. أو دلنتا إيش سوق لقاعد لو سمين دنا أو بيمة nooc olonidcano kala oo ka yal duwan oo la samayn doono oo yadhalinta wadanka kaaisu keeni doono iyakuna ay kasoo qaybgeeli doonaan barnaamij kalo jiro si joogto ah aan u samayn doono oo soo celin doono ciyaarihii shaxdi bubti inaku aan u samayn doono sanadkan maanta tartan maaha tirakoob mar kale hore markaan sameyna shaiy bubtik qabaqaabinay siyaqur qabanqaabinay وحانو فرصدو هلاي إنانو دوري الله بعتن عيارة عصب وان شاح ذي بوب تيري كدنس كهين آنو أو بوك بوك عكد دعب عني كاسنا وقول أن ويا الوزارة دي قرلي قيبت ورسا وارا سمية قيبت كلانا وارا سيوة دي سانة كان هار كيبار لغا سوى دون عدو عالي حمد الله ويتهاي إن قبي قبي دي برنامش كينا يا نسو قاني إدريسو كل برنامش كينا وارد لنتا إن هرو مرين تيدا ووزارة دو ay ku hawlan tahay waxaa ku salaysnaa maxaad dhalinyarada iyagana aada fariin u dari lahayd ee ku salaysan n sidii dee iyokuba ay mustaqbalkooga iyo danahoogay uga tashan lahaayeen n dhalinyarta waa waxaweyaan ayata oa aa m waa lafdhabarkii iyo aasaaskii ko harta xornimada dalka

taa wasaaradda waa u diyaar weyaan waaan markaa aan ku waaninaya dhalinyarta in ayako harta gaar ahaan ishabeeyaan nidaam habeeyaan wasaaraddana aay so soo higsadaan iyakoo dh soom soo wajahaya amba soo dyaaa iskasoo diiwaangeli sababta rogramka wasaarada wado waxa laga fuliyaa dya oogu dhawee bushadana u ogaato <tops> halkaasi dhalintii aqoonyahanka wagaradka ahayd إن سياسة يبرش ذا إلا حد ده هل كاسنا وحي برنامج لولا كمكره وزارة كهان لوجا قبتوه يعني

waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeenii dhalin iyo dhaqan oo cadadkiisan aanu ku soo qaadanay kulanka ballaadhan ugu horreyn ee guddiga cgi sue ee dalkeenna ka qabsoomay oo dalkeennu uu markan uu martigeliyey iyado oo sidoo kalena aanu kaga soo hadalnay kullayba waxqabadka iyo adeegyada wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka ee ku saleysan horumarinta iyo garabgalka dhalinyarada e marwalba aad ayaan ugu mahad celinayaa marti sharafta barnaamijkeena caawa mudane idris muuse axmed oo ah la taliyaha wasiirada dhalinta iyo dhaqanka sidoo kalena waxaan mahad celinayaa farsamo yaqaanada codadka iyo sawirada sida toos kaas houkean gudbinayey annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafeenaa nabadgelyo iyo ammaano allah